Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa waxa uu sharci darro ku tilmaamay go'aanka wakaaladda biyaha Hargeysa ay soo saartay, kaasoo ka tilmaantay in badal lagu sameeyo saacadaha isticmaalaan bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa. Xogayaha biyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo warfariyanka kula hadlay xarunta guud ee xisbiga ayaa waxa uu nasiib darro ku tilmaamay wakaaladda biyaha Hargeysa oo loo eegmaday inay biyaha gaadhsiiso magaalada Hargeysa ay ku fashilantay, wuxuuna sheegay inay jirin sabab macquul ah oo loo beddelo saacadahaasi. Xogayaha waxaa intaas ku daray in wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ay u xibsi batay oo ay noqotay madal ganacsi oo dhaqaale laga sameeyo bulshada. Waxaan maanta ka hadlaynaa mahadha kale oo biyaha wakaaladda biyaha. Waxaan ku hayaa warqad ka soo baxday wakaaladda biyaha oo ay amar ku bixinayaan in la beddelo saacadaha biyaha. Wakaaladda biyaha Hargeysa saacadahaas oo sababta loo beddelayo iyo aanay wax macquula ku sheegin waxa kaloo yaab leh. Wakaaladda biyuhu waxay u xil saarnayd oo aynu ku ogeynay u xil saarantahay inay magaalada biyo siiso ilaa hadda biyo kama hayno. Waxay u xubsiibatay oo muuqata in wakaaladdii ay madal ganacsi isu beddeshay. Waxay halka ku yidhaahdeen waxay keeneen saacado ay qiimahoodiina gooyeen oo ku sheegeen $50 saacaddiiba, saacaddaasoo iyaga un laga iibsan karo. Waana suuqa Soomaaliland dastuurka damaanad qaadayo suuq waa xor. Dad ganacsataa baa saacadaha ka ganacsan jiray. Dadkii ganacsatada waa laga farmaroojiyey. Wakaaladda biyaha ayaa iibinaysa. Waxay kaloo ku dareen blade number guriga lagu dhajinayo oo guri kasta lagu dhajinayo. Blade numberkaasoo isaan $5 ku qiimeeyeen. Way dhahaa naga bixinayna. Halka ay ka bixinayaana waxa weeye khasnadii wakaaladda biyaha oo waa laba dhac oo isdul saaran. Mid waxa weeye lacag lagala baxayo wakaaladdii ay lagu bixinayo blade numberka. Talabaad ee dhaca ahayna waxa weeye wakaaladda lafteedii oo iibinaysa saacadihii wakaaladda lafteedii oo iibinaysa. Marka arintaas soo fajac weyn abuurtay ganacsatadii dadkii qalabka biyaha iyo iibin jiray oo iyaga laftigoodu arintaa walaac xoogan ka muujiyay ilaa xalayto ilaa intii warqadani soo baxdayba aad noola soo xidhiidhayay. Haddaba maxaa looga jeedaa arrinkan? Waxa kaliya ee arrinkan hindisaha kaliya laga leeyahay ee ay wakaaladdu ka leedahay mushkilad saacadeed ma qabno, laakiin hindisaha kaliya haddii saacad la keenayana waxa keeni lahaa maxaa leedaa ganacsatada qandaraas baa la samayn lahaa saxa, tenderka la marin lahaa si saxa baa loo baahin lahaa. Waa naas nuujin cid gaara la doonayo inay saacadaha keento dabeedna ku dhex iibiso wakaaladda biyaha. Qiyaas ahaan magaalada Hargeysa nambarka biyaha caba haddii inta ugu yar laga soo qaado labaatan kun oo guri haddii ay biyacabto oo labaatanka kun ee saacadood laga iibiyo oo $50 ah, halkii saacad $50 tahay waa lacag $1 million. Lacagta halka milyan ee aan sifo sharciya ku iman baarlamaanka ogeyn ee baarlamaanka marin waxay ku dhacaysaa gacmo aan la garanayn iyo cid aan la garanayn. Waxa weeyaan waxaanu ka digaynaa haddaba halkan uga soo jeedinaynaa guddida arrimaha bulshada ee baarlamaanka inay arrintan soo farageliyaan, in bulshadan la dul saarayo lacagta maalin kasta. Hore waxaynu ogeyn bileydhadii baabuurtoo la bedelay, hore waxaynu ogeyn aan baarlamaan marin, waxaynu kaloo ogeyn laysamadii oo la bedelay, laysankaaga oo ku cashuuran oo ku samaysan oo la yidhi mid la faal samaynaya dabadna waa inaad lacag bixiso oo la bedelay. Waxaynu ognahay manhajka oo dhowr jeer la bedelay. Maalin kasta waxay ku salaysan tahay hindisuhu lacag. Waxay xasuusinaysaa maansadii hadraawiye ahayd waxaan dahab meel ka gelin, waxaan magac doolar sidan yaqiin kama sii dayaan, daba huwamay ku jirtay. Waxaan uga digaynaa in arrinkaas bulshadu ay ka falceliso oo sida ay tahay uga falceliso oo aan la aqbalin saacadaha dulsaarka ah ee
een la dul saarayo guriyaha ay khasab ku yibso muddo ay qabteen kooban muddo 3 bilood ah waa inaad ku bedelataan bay leeyeen saacadaha cusubnaad ku yibsataan arinta aad baan uga digeynaa wakaaladana waxaan ugu baaqaynaa inay shaqadii ay ugu madanayd ee qaranka ay u haysay ee ah inay hargeysa biyo siiso hargeysa way biyaladahay iyadoo aan biyo lahayn saacadaha dul saaray yibsada dadka waa ku dhibaato wax la aqbali karana maaha amsadalha istaar tv magaalada hargeysa